أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند وصول دواد ورقة صباح نمي أعلن سيدة ميديا وصباح نمي أحد أخوض با حساسي أي نوصة صعود فضلاً نلاتشوك حوق حساسي أما دحضة في الصومالية قارهان مدحوينة وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجي فهد ياسين أو دعود حوقاً لقا قد بي إسلام مركاسين الدعود بي أيخ بشي محكمة دادون كي عدالة دا أي سي سي urur ay ku mideysan yihiin qareenada Soomaaliyeed ee qurba joogta ah ee fadhigooda yahay magaalada Melbourne ee dalkaasi Australia ayaa haatan dacwad ka dhan ah dawladda Soomaaliya u gudbiyay maxkamadda caalamiga ah ee dambiyada dagaalka ee ICC taas oo ku taala magaalada Hague ee waddankaasi Netherlands gudoomiyaha ururkan garyaqaan Yusuf Cabdi Faarax isla markaasina la hadlay VOA ayaa shaaca ka qaaday inay Hague u gudbiyeen ilaa 4 kiis oo ka dhan ah dawladda Soomaaliya kuwaasi oo kala ah kiis ka granta halil dadkii lagu dilay baydhab xilligii doorashada ee lafta gareen cunqabateyntii la saaray Kismaayo waxa uu yiri kiiskana ugu gudbinay maxkamadda dambiyada ee caalamiga ah ayaa kala ah 4 kiis oo kala ah kiis ka granta halil xasuuqii ka dhacay baydhab cunqabateyntii Kismaayo lagu soo rogay oo dhibaato fara badan ay ka soo gaartay shacabka Jubaland iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed ee loo qaaday waddanka Eritrea ayuu yiri garyaqaan Yusuf Cabdi Faarax sidoo kale wuxuu tilmaamay inay maxkamadda ka aqbashay dacwada ay ka gudbiyeen dawladda federaalka Soomaaliya oo hoggaamiyey madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaasina dambiyada ay wada galeen asiga Faad Yasiin isla markaasina ay jawaab ka heleen sida uu hadalku u dhigay Yusuf Cabdi oo hoggaan u ahaa qareenada dacwada gudbiyay ayaa intaasii ku daray in la gudagalayo kiisaskani ay ku xiran tahay fursada maxkamadda caalamiga ah ee dambiyada isla markaasina ay iyada ka war dhowrayaan maadaama ay gacanta ku hayaan kiiskaasi marna hadii la aqbalay waa guul ayuu yiri si kastaba Soomaaliya ayaa xubin ka ahayn maxkamadda dambiyada caalamiga ee ICC waxaana arintani ay ku soo aadeysaa xilli xasaasi ah oo dalka ku jiro xiisad xoogan oo khilaaf u dhexeeya madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar hadii dacwadaasi la aqbalay shacab badan ayaa soo dhaweeyay waana qeyr ayaa la yiri Farmaajo iyo Faad Yasiin mar hadii ay jagada ka degaan waxaa sugeysa in maxkamaddaasi adduunka loogu yeero sida la ogyahay maxkamadda ICC ayaa 30 sano ka hor dad dambiyada dagaalka geystay yurubta gaajada ayay mar dhaweyd ku xukumeen xabsiyo aad u fara badan Farmaaji Fahad Yasiin waxaa sugaya xabsi dheer dhinaca kale wasiirka amniga maamulka galmudug Axmed Macalin Faqi oo sidoo kale mudane ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay in cidda ilaa iyo hadda ay wada hadallada Farmaaji iyo Rooble ka dhaqaaqi la'yihiin ay tahay madaxweynaha mudaxileedkiisa dhamaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu sheegay in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ogolaaday halkii ay kula tageen guddigii waday waanwaanta hase yeeshee uu taas beddelkeeda uu ka gowsa adeegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wasiir Faqi ayaa kula taliyay Rooble in mar kale aan waqti lagu sii lumin wada hadalladaasi oo xal looga gaariyay khilaafka Farmaaji Rooble oo ku qotoma ceyrintii Fahad Yasiin magacaabistii Bashiir Goobe iyo kiiskii kan tahliil sidoo kale waxa uu ku booriyay ra'iisul wasaaraha in uu dardar geliyo howlaha horyaala oo ay ugu horeyso dhammaystirka doorashooyinka oo qaarkood ay ka bilowdeen maamul goboleedyada dalka isla markaasina aqalka sare gabagaba uu marayo si kastaba sida aan xogta ku helnay ra'iisul wasaaraha ayaa ogolaaday in la magacaabo taliye cusub oo nisa ah oo aan ahayn Bashiir Goobe iyo Yasiin Farey balse wuxuu dalbaday inuu noqdo qof la yaqaan oo magac iyo sumcad ku dhex leh umadda Soomaaliyeed hase ahaatee Farmaajo ayaa waxa uu doonayaa in kiiskaasi qof uu baabiyo u magacaabo dhinaca kale diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya aqalka sare ee gobollada waqooyi ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo isla markaasina loo gudbo dhanka iyo tababarada ergooyinka soo dooranaya xildhibaanada aqalka sare diiwaangelinta ayaa bilaabatay maalintii khamiista ahayd waxaana guddiga ay sheegeen in ay dardargelin doonaan hannaanka doorashada aqalka sare jadwalka ayaa waxaa ku qoran in ay doorashada bilaaban doonto 28-ka bishan oo ku beegan maalinta talaadada ah ee soo socota waxayna doorashada ku egtahay 30-ka bisha September doorashadan ayaa waxaa si wadajir ah u maamulaya gudoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog xasaasi ah gabadhii ugu dhaqaaqa Roneed ee ahayd la taliyaha Maxamed Xuseen Rooble ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Hibaaq Abuukar Xasan oo ka tirsanayd xafiiska ra'iisul wasaaraha isla markaasina qaabil sanad la taliyaha qaybta haweenka ayaa ka mid noqotay dadkii ku geeriyooday qarixii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay maanta isgoyska ceelgaabta geerida Hibaaq ayaa waxaa xaqiijiyay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo iyo bogga ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble Macalimo oo qoraal uu soo dhigay Facebookiisa ku yiri Ilaahay ha u naxariisto Hibaaq Abuukar oo ka tirsanayd xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ka mid ahayd dadkii saaka ku dhintay weerarkii bahalnimada ahaa
ee argagixisadu ay ka sameeyeen bar control oo ku taala isgoyska ceelgaabta waa control ka laga galay filo Soomaaliya oo ku dhumaaleysanay madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaraxi dadka badan ee ku dhinteen ayna ku jirtay hibaaq la taliyaha ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa banaanka keenay tuhun aad u culus ninka ku magacaaban gudoomiyaha gobolka Banaadir ee dhanka amniga Cali Jaa ku jira ayaa waxa uu yiri ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Farmaajo waxa laga codsanayaa inay soo magacaaban wasiirka amniga si amaanka loo xaqiijiyo taa oo dad badan u micnaysteen hadii aan wasiirka amniga la bedelin ama uu sii joogo inay qaraxyada sii badanayaan dad badan oo ka falciliya hadalka ka soo yeeray Cali Jaa ku jira ayaa waxa ay ku yiraahdeen Cali oo wasiirka amniga uu magacaabay Rooble hadii uu sii joogo qaraxyada waa sii badanayaan taa ayaa tuhun weyn ku keentay in gabadhaasi la taliyaha uu ahaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dilkeedii ama qaraxaasi loo qorsheeyay dhinaca kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku baaqay in la isku kaashado dagaal ka dhanaha argagixisada waxa uu yiri waxaan qoysaskii iyo ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxeen uga tacsiyeynayaa dadkii ku geeriyooday qaraxii argagixisada maanta kula beegsadeen Muqdisho intii dhimatay Allah u naxariisto dhaawacyadana Allah bogsiiyo waa in aan isku kaashannaa la dagaalanka argagixisada si shacabka Soomaaliyeed aan u badbaadina ayuu yiri afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdi Fitaax Aadan Xasan oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa xaqiijiyay in qaraxa uu fuliyay nin isa soo miidaamiyey waxa uuna watay gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qaraxa wuxuuna sheegay in uu soo dhex galay baabuur lagu baarayay kontaroolka laga galo madaxtooyada ee ku yaala dhanka beerta nabadda sidoo kale waxa uu shaaciyay in qaraxa ay ku dhinteen ugu yaraan 8 qof oo ay ka mid ahaayeen haweenay iyo labadeeda cunug isla markaasina halkaas ku basbeeleen waxaa sidoo kale ku jiray nin taraafikada u qaabilsanaa wasna halkaas ku geeriyooday dhaawaca ayuu sidoo kale ku sheegay inay gaarayaan ilaa 9 qof ku waasi oo la dhigay qaar ka mid ahi isbitaalada caafimaadka ee ku yaala magaalada Muqdisho isku soo wada duuba ninka u qaabilsan gudoomiyaha amniga ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa banaanka keenay tuhun aad u weyn gabadha la taliyaha oo ahayd ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble laynka ayay ku jirtay amaba baaritaanka ayay sugaysay isla markaasina gaariga ayaa mar qura soo galay halkaasi sidaasi ayuuna ku qarxay afhayeenka booliiska ayaa sidoo kale xusay in dadka ku dhintay qaraxaasi ay ku jireen hooyo iyo laba caruur ahay oo ay dhashay kuwaasi oo saarnaa xilligaas marayay wadada isla markaasina gebi ahaanba halkaasi ku basbeeleen dhinaca kale madaxweynaha waqtigii ka dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka hadlay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya gaar ahaan isgoyska ceelgaabta muddo badan ayuu ka aamusnaa jiray qaraxyo noocaan ahi laakiin maanta waa uu soo hadlay Farmaajo ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray qoysaska qaraabada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ay ka geeriyoodeen muwaadiniintii ku dhintay qaraxii ay Al-Shabaab maanta ka fuliyeen magaalada Muqdisho waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay isku duubin wadajir iyo joogteynta la shaqeynta laamaha ammaanka si loogu guuleysto cadowga arxalaawayaashaahi ee caadaystay gumaadka iyo daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska filo Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigiisa dhammaaday ayaa yiri alle ayaan ugu baryaynaa muwaadiniintii ku geeriyooday qaraxaani in uu hoygooda ka yeelo Jannatul Firdowsa kuwa kale ee ay dhaawacyadu ka soo gaareen eebbaha u boogadhayo ku dhawaad tamar ruux ayaa ku dhimatay qaraxa loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qaraxa dadka dhintay waxaa ka mid ahaa gabdho walaalo ah oo saarnaa gaari nooca raaxada ah waxaana gebi ahaanba basbeelay gaarigaasi sidoo kale waxaa ka badbaaday ayaa layidhi gaariga la saarnay hal gabar sida ay saraakiisha caafimaadku sheegeen warbaahinta fadlan taleefoonka shaashadda kaaga muuqda ku soo dir ra'yigaaga ku aadan khilaafka u dhexeeya madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee madaxa adag iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya qarka u saaran tahay in ay gebi ahaanba burburto fadlan magacaaga halka aad joogto 3 daqiiqo ku soo koob ra'yigaaga kadibna waa soo dayn doonaa haddii uu Alla idmo waa mahadsan tihiin tiim Calan Sida Media fadlan nala joog dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.